burburkii iyo dhibaatooyinkii wadankii Soomaaliya loo oran jiray ka dhacay kamay bilaabannin dad la laayo hanti la dhaca kamay bilaabannin siyaasad la isku haya kamay bilaabannin waxa ka bilaabatay xadhig doorashadii 2017-kiina waxa qaranka kala dilay oo la aqbali kari waayey natiijo ma ahayn waxay ahayd xisbiga wadani Soomaali weyn buu doonaya Soomaali weyn baa laga maamulaa xamar baa laga taageeraa iyo wax wada noocaas ah iyadoo ummadu iskuul daran tahay ayaa doorashadii la gala taasina wax badan bay inaga xumaysaa xadhigga siyaasiga ah ee qof siyaasi ah oo aan xil hayno dabada jooga la xidho oo awood siyaasadeed loogu xuq sheegtaa wuxuun bay keentaa cadaawad uur xumo isnaac kala fogaansiyo iyo godob iyo kala aargoosasho dambe MOU-ga rag baa ka soo horjeeda raggaynu dowladnimada isku haysanee Soomaaliya ka soo horjeeda dowladaha aynu jaarkinay baa ka soo horjeeda dowlado caalamka ah oo inagu cadaawo baa ka soo horjeeda waarnimo iyo haw cadaawo taxdeedna waxay inoo soo kordhaa haw samaynina eh heshiiskana heshiis wanaagsan soo gala qarankana ha qaybinina 2024 sida caadadeena waxaan halkan kaga hadli doonaa barnaamijkeenni saddex qodob iyo badh haddii aan qodobada galo qodobka koobaad ka hadlaya maanta waxa weeye xadhigga siyaasiga ah adduunyadu waxay leedahay taariikh taariikhdana waxa qura ee laga faa'iidaa waxa weeye in qalad dhacay ama dhibaato la soo maray mar dambe aan lagu noqonin ee waddadii lagu qaldamay laga baydho qaladkii horena la saxo muhiimadda taariikhdu leedahayna waa waxbarasho laga baranayo qaladaadkii hore waana sababta ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka ah in badan uu inoogaga warramay qisaskii iyo dhacdooyinkii qoomamkii inagu horreeyey sidaa markay tahay burburkii iyo dhibaatooyinkii wadankii Soomaaliya loo oran jiray ka dhacay kamay bilaabannin dad la laayo hanti la dhaca kamay bilaabannin siyaasad la isku haya kamay bilaabannin waxay ka bilaabatay xadhig dadka reer Soomaaliya waxay oran jireen sidii aad caruur aad tasay iyo curada kaa laaya waxa ayna cigaal ula hadheen caabuq dhugu rib markii maxamed ibraahim cigaal xidhla sidoo kale heesti maxamed booge qaadi jiray waxay ahay oran jirtay maxaa laygu soo xidha xeebta jabuuti ee soomaali laga xaday haddii aan xagaa tegey maan jabinin xeerka ee maxaa laygu soo xidha xadhigga siyaasiga ah ee qof siyaasi ah oo aan xil hayno dabada jooga la xidho oo awood siyaasadeed loogu xuq sheegtaa wuxuun bay keentaa cadaawad uur xumo isnaac kala fogaansiyo iyo godob iyo kala aargoosasho dambe in xadhigga siyaasigu xun yahay oo aanu wanaagsanayn waxaan barkhaatiiga ah madaxweynaha maanta jamhuuriyadda Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi hore uga hadla isagoo mucaarid ah wuxuu yidhi xadhigga siyaasadeed ma wanaagsana xumaan un buu keenaa madaxweyne waxaan leeyahay ku leeyahay xadhigga siyaasiga waa kii dhib ku leeyahay waa kii adigaa ka barkhaatay haadoo sheegay muddadii aad xilka ugu haysana siyaasiyiintii ugu badneyd baa la xidha xogayo guud oo xisbi baa taariikhda markii ugu horreysa la xidha afayeen xisbi baa la xidha taageerayaal xisbi baa la xidha dee kulmiyaad ahaan jirtay oo afayeenkii xisbigu maxamed kaahin buu ahaa weligii lama xidhan xogayaha guud ee kulmiyana weligii lama xidhan macnuhu may ahayn inay qur-aanka ku taallo in kulmiya looba lahaa ama dadka ka karaama badla dowladihii markaa joogay udub ayaa ka xishoonayay inay xogayaha guud ee kulmiya xidhaan dowladdii udub baa guud u weyday inay maxamed kaahin oo afayeenka xisbiga xidho dowladda udub ayaa ragga waaweyn aan xidhi jirin waxa weeyaan iminka dadka mucaaradka taageera darajo kastii la waa la xidhaa madaxweyne waxaan ku leeyahay muddadaa hadhay ee xilkaaga ka hadhay xadhigga siyaasiga ah iska daa waxa la waxaad ka faa'iiday dadkii aad xidhiba jirtay kaas waa qodob qodobka intaana ka bixin waxaan ku darayaa qaabka xadhigga ee wax loo xidho
الدنيا دتك ده قف البدر تدي صلوا حنا قف كبر عدايه وبيصل قابا لوقطة قف ك ما در خاسب لوقطة قف ك تو خاسب لوحنا تدك هلو شرف كا أما ده الآن هو بيصلين سي شرف لبا لوقطة حد جنا وتشيده ده لو صور رجيم ما واحد كله وين قف اللوجو ده كان عليه إن وحلو سمين إيه اللي جاب إياه إياه إن دم بيوغلين اللي جايو قاب خوف الله عليه شرع هذا عطيس حير الكيدا عدي البحر ما يقدرون كعدي تصارها قف وين السياسية أول حنيو ما هي طبعا قارو تكلم لدرو تلفون لدر أبا كفلا هبلو بريح فيس كهلا هل قفور عدل لدر أبا كفلا وارن لو سما يرا لدر أبا كفلا هبل دويت أنا قوم يا رودل وهاك نفرنا أيها الطبرة سكرنا وصقلي وانو يابنا ورودل كبقى في حد ليبا صقلي وين تشيرنا وبدها هيكلي إن اللي يرى أو رودل كفرنا كتيرت لقول له مركي بنا خلاص صارين اللي تشيرسي أيها أسكر كل واحد تاجل لوجي واحد هذا كرتور اللي مه إن خلال كروك تيري دسي هذا راسكر تبى صور لقطي رودل كبقى هيكلي نوين أو أضيع أو مجال هذا هرقي سمع يركي هاتري كان هذا شرح اللي بنقوله ديجانه، هو تدخل وهم تدري بدل مجاله هرجع سكر منها، أو مريخ إنه تعبت كله، أي عسكر تسوق بات، نيك هذا سوا ثمر عسكري مدي بنبل شيء ديجانه اللي تجلسي، دي شرف كيسه، هي كرامة دي سنو وين هو مضحى، أو أضيع، أو تشارى سالوك بتم هاي، واحد خوف لا دين لا يراه ذو، هبلو بريدك حالي حالك، ما يهان اللي قوينا نوقدين الحري، ما يهان تمر كيا عروتين اللي تحشيده. والروح على الله أنا هتت قصيدة الله قبل يلا وح اللي جب الدلوقو ربش إيو تير تير إيو تعدي يدون قف كل لوج يسن قف والبدر الشديسة يم بالجيز سوا فصنا الغور وحن تأخذ طريا وح هذلا في عقاق يا رجل تعيد كبليسك إبراهيم عبد حاتي إبراهيم وأنا صاحب لهاي حير عليها إذا ماذا مركو هان ترى تعوذها الودقلي ترى واسركال بليسة وأكدمية ومتعلن ويارقة بمعنى الكلمة واسركال ديارسل إبراهيم عبد حاتوح الله يا هاي تلية سوى لكسن بعضو هذا الشهد القاقين واندقيست وهم ماكو حصوصين اياه صوماله ذو حيو كمهم بهذا كيه لأول صورة بالو لقرة كيه الحركو حريسان بركة دوني سيناتك هاك عصو هلا اللي بدن كذي يا هلا اللي هم بدو فتول أول صار بالورا كلاهو كي رسيس كميت ما هو شلوه كيا تدكو كم خرامة لقى كي لا تيا إنو تاقة تاقة رياش معارض كذي بدن بحنا إن إنتي بشارة واتل حنا إيه مكانين وضيع بحنا حدا جي سكاد اللي ما يوتا محكمة تيو طلا كل تيا محكمة تجاني أنا أقول الله يا رب أنا هوسن عقوا لقارنا لكن تدك محافظ كوه هذلا وح كستة هاد تيكو هذلا ما حلال أنا قارب عايا قرآن وكيلة قارب عايا صلاتين تقارب عايا بيلها قارب عايا قارب وحاطت كا فؤاد يسوي وح كتر الهبلية بالك هذلا وإبراهيم لو أما شرع قارنا قاية قولوا يا سيدي بيلها هي صلاتين ترك محافظ كي عايا بنين يوم توصى أو أنا ترى لذلك إيه عيد لو حلال يا أما جاي لو الصورة بالله هذا لو قلاية تدك وضع حريه وعيد أما معارض هو هذلا أنا محافظ هو هذلا لا أحد قد به تسيك هو ضيالة قدم كا هل قصار لك قدم كلا بعد كا هذلا يوم حوي أرين بريهم بالقوع العليو وح الله يرضى أول بحس بقول محافظ كي كو هذلا نتيجة الدورة شذا هلا أقبل نتيجة الدورة شذا هل صور أوي هدي على هل عندك هاي بيصير منه يوم حنا عاصة وحن حصوص الله هرك صو هذلا يا لما يورط واحد لقوم برمى معها نتيجة هل كان واقع لدين تين نتيجة لا يسمع قبضته نتيجة واحد حساب يروح ليسوق أيه قابط على الغصحة تجمع على الغصحة قابل خال الغصحة كميش كجود بال الغصحة محكمة ده الرول يعني هير قبل يه هير نحية هير سربة عدي نتيجة كعمل سوا وحاول واحد لا يسكت له إيه أمتك اللي فوقيه إيه قرر ولا يسكت كان عكر ويا وحوي قابك الله على ليه هدي سوى لك صلى الله على ليه أو كالقعل يدني يدونك سنان
iyo ilbaxnimaa go'dhow la tijadu macna ma leh laakiin haddii marka hore loo loolama si cadaawada iyo dee dagaal iyo cidhiidhiya go'dhow la tijo la isku aqbali kari maayo doorashadii 2017kiina waxaa qaranka kala dilay oo la aqbali kari waaye natiijo maahayna waxay ahayd xisbiga wadani soomaali weyn buu doonaya soomaali weyn baa laga maamulaa xamar baa laga taageera iyo wax wada noocaasa iyadoo ummaddu iskuul daran tahay ayaa doorashadii la gala taasina wax badan bay inaga xumaysa waxaanu leenahay war cid waliba waxaad qabanayso iyo waxaad qabatay un ku olole natiijadana hay-adaha ku shaqalay marka la gaadho allahayda gaadhsiiya hay-adaha utaayadka idinma talle xisbiyada xisbiga kale inuu ku qanciyo natiijada xaq uma leh tartanunbaa xisbiyada ka dhaceeya siidhowalayaalla way dhex taagayi shaqadii siidhowalahaydu ku hagelina waxaa haysaanu dee bannaanka keena qodobkaana halkaasaan dhigaya qodobka saddexaadaan ka hadlayaa waxa weeye arrintan heshiiska etoobiya layidhi waa la gelayaa emayuga waxaa la maqlayay dad badan oo yana leh mucaaridku may soo dhaweyn mucaaridku may taageerin kuwa waxaan leeyahay waar m a u-ga qaranku meel buu ka taagan yahay hadduu faa'iideyn oo looya diyaar baa loo wadaya waa la raacaya heshiiskiina may gaadhin macnaha idinka halkaynu taaganna waxa weeye heshiis nootaayo kale inu seexayna nootaayadaas hadday noo cuntanto reedhi baa loo yahay dhexdeena cidlo kama hor iman karto cidda qaranka u qaabilsan inay heshiiskaas soo gashana waa xukuumadda cid la xukuumadda xuquuqdeedii waa laga qaadayaa ama xukuumaddu heshiis ma soo geli kartana ma jirto waxaan leeyahay emayuga rag baa ka soo horjeeda raggaynu dowladnimada isku haysanee soomaaliya ka soo horjeeda dowladaha aynu jaarkanay baa ka soo horjeeda dowlado caalamka ah oo inagu cadowo baa ka soo horjeeda waarnimay haw cadaawad dhexdeenna ee waxay noo soo kordha haw samaynina eh heshiiskana heshiis wanaagsan soo gala qarankana ha qaybinina waxaa keentaanna waa sugina horena waxaan idinku yidhi heshiisku haraka ma lito harag baa layska eega markaa keentaa waa layska eegaya dee hadduu sax yahay waa la raacaya haddii wax ka yara qaldayna waa laydinla saxaya waa intaa laakiin ha ka sii ololaynina oo dhexdeenna idinku ha uga samaynina mucaaradadiyo iyo haddii alla kuu roon yahay dee khilaaf waxaanu qodobkaa ku lodhayaa wasiirka daakhiligu wuxuu yidhi cabdiraxmaan ciro mowqifkiisa ku saabsan emayuga ha caddeeyo horena wuu caddeeyaana waa nagaa iminka caddeeyey laakiin waxaan madaxweynaha xasuusinayaa maanta laascaanood itixaankii soomaaliya ka socda dowladdii soomaaliya itixaankii keentay ayaan dhaweydna waxaa la yidhi fuqifuliya waxaa laga dhigayaa xarunku meel gaadhahoo maamulka inaga fallaagoobay uu islaa ka maamulayo waxaan u leenay madaxweyne wasiirkii eedaynta cabdiraxmaan ciro waanu ka haynaa wasiirkii daakhiligu mee isagoo arrintaa ka hadlaya baanu aragay haddii wasiirku arrintaa ilowsan yahay dee xasuusi haddii kalena dee wasiir daakhili keen saddexdii qodob oo haysaa soo maaha barhkii baa halay waxaan arkayay xisbiga kulmiye oo ololihii bilaabay oo gobolladii iyo degmooyinkii gaafuureegaya waxay ugu maqaalaa deegaankii yaraaya halkane candho dhexe ee cunaqabateyntu saarna inay iska baddooga ahaana way ku socdaan horta dee meesha wax laga qabtay oo loogu tagaaba ma jirto caafimaad ma leh biyo ma leh tacliin ma leh waddo ma leh waa dhaag in badan baan halkaa ka hadla anigoo deegaanka u hadlaya wax xukuumadda ah oo igu beeniyey oo yidhi waxaasaanu ka qabnay wax dhammaan kuu sheegi maaya labaarag wax ka jawaabay oo yidhi imkaan wax ka qabanaynaana labaarag dadweynaha meeshaa jooga waxaan leeyahay waxa la yidhi nin baa qaalin geela oo u lahaa aad u jeclaa in badan buu qaalinta xanaanaynay oo ugunaynay markii qaalintii weynaatay ayay dhashay wuxuu isyidhi imikaan caano badan ka maali nasiib darro hashii wax caanaaba uu ka waa ninkii talu isugu noqdo wuxuu hashi waa marcurade bal laba dhal ha gaadhiye haddana xanaane xanaanadii buu kordhiyey mar labaad bay dhashay way ka sii dartay ninkii wuxuu isyidhi war hashaa labada jeeraad caanaha ka weyday bal ha nicine mar saddexaad tijaabi
أول كان لك بدل لبضع نافه روك نظي أول كنا ما بدل هالشي بعد الشيء هبأ كي تبودي لك يقول قرا من بوال لك هو ديك يولي يتصل أي أرتاجي قال فلسطين تبي توحي يولي هل يهاي بس تحنا لبعطه بس تحكم مساورك الله يداه إيجال وقول ولا كسب كوتوي ما صدق بعنا كومين عال يا عوف يا عرو ما صدق قربان كومري قربه يا قره صي يا قرصر ما بالصدق بعنا كوم صوت شد ولا عانه العوق هواي أيان ولقي كهلي ولا الله يلا تطلع على الحين شقية حكومة داخل بيه إيه أفر إيه تبص له شوكتي إيه لما مدحوين الصومرين إيه لما تشر لطورتي إيه لما تشر لوكردية وحكوا يدين ولد بيدار وجهلي وحنا ذلها هاي كل واحد يدين مالي أنا وحنا يدين كريان بدعويلو واحد يسوس سلامي بدعويلو سلام بارو يدين كسيدنا بدعويلو واحد هذا الهي وحنا صارتان هست بيك قادي تري إيه ولد تري أدي جو كركار بدي روح قام خصيكرا أبال ما تهو قلي قرار ما تهو قبي بري أنا كه قلي عقلي جيكو قاعيو قرأت كعك كشوا كواي روح قبه أري أنا كه قلي وحلاه ذهين تذكى أبال كمات اللوجلي وين بري هاللوجلي وح وحقوق هذا ويا وحقوق هذا طال لواقب طال والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.